kulanti wacan saxibayaal halkan waa dhaanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaalada soomaaliya qodobada warkeenna ahaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayaaooayaan darar l mawadiguaaeed sheeganaysa in aigumanintad samayso ad a maalikatgu dhamayn karay inmanmenfaciyo abaaysua in xabad jootid calshuruurlu ahy la sameeyo ciidamada joogoo lhagna la kala qaado dadkuna khiyaarkooday qaadan doonaan aftigaa la weydiin doonaan way codayn dona dowladda soomaaliyeedna mas-uuliyad baa ka saaran mujtamaca soomaaliyeed wax ku dhacayo guriga la burbulinayo hooyada barakacaysa iyo dhibaatada xalkuna kuma jiro xabad iyo madfac iyo laysku soo guuyo hadday taasi soco kadi cid waliba wax kala dhexeda ka sii dhacayo ma histaagayso axmed madoobe oo weerar afka ah ku qaaday hogaamiyaha somaalilan muuse biixi kuna tilmaamay shakhsi xasuuq ka wada laascaano somalilan oo duqayse laascaano xilli ay socotay munaasabadda kowda luuliyo iyo garaado ku dhaawacmay duqaymaha laascaanood iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolkaasi ayaan warkan ku falanqayn doonaa qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonnaa warkeennan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran aynu ku horreynay axamadoobe ayaa weerarafka ku qaaday hogaamiyaha somaalilan muuse biixi cabdi xilli uu xitaa u gafay shaksiyaddiisa iyo hogaamintiisa somaalilan kuna tilmaamay gacanku dhigle xasuuq iyo gumaad u gestay shacab soomaaliyeed oo maras ah kuna sugnaa gobolka sool madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam medoobe oo ka hadlayay munaasabada kowda luulyo oo lagu qabtay kismaayo ayaa ka hadlay arrimo ku aadan dagaalka weli ka socda magaalada laascaano isagoo weerar ku qaaday madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi axmedoobe ayaa shaaca ka qaaday in dagaal ka socda laascaanood uu yahay wax laga xumaado isla markaana ay nasiib darro tahay dhiigga ku daadanaya magaaladaasi waxaa kale o uu tilmaamay in dhibaatada ka socta laascaanood <laughs> ay dhaawacayso halganka odayaashii reer hargeysa ee keenay guusha calanka soomaaliyeed arrinta midnimada markaan ka hadlo waxaan rabaa inaad qodob yar ku daro oo aan ka hadlo dagaalada ka socda laascaano <laughs> oo aan isleeyahay maaha dagaal loo baahnaa in maanta intaasoo dhiig ah ay daadato odayaasha reer hargeysa ee shalay calanka keenay haddii lagu <laughs> yidhaahdo xaalada <laughs> noocaasa ayaa beriga jirta xabaasha inay qotaan ayay kasoo bixi lahaayeen ayuu yidhi madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmedoobe sidoo kale waxa uu toos ugu weeraray khudbaddiisa madaxweyne muuse biixi cabdi isagooo ku eedeeyey in wado ama u wado wixii uu shalay isagu diiday sida hadalka uuu dhigay waxaan rabaa inaan saaxiibkay muuse biixi ihaahdo muusow waxaad shalay diiday maanta isku dayin inaad ku dhacdo ayuu mar kale yidhi madaxweyne axmedoobe ugu dambayntii waxa uu hoosta ka xariiqay in xalka uusan ku jirin xabad balse loo baahan yahay in lagu raadiyo wadahadal iyo deganaan saa darteed waxaan rabaa inaan idhaahdo war wax walba oo xal lagu dhammayn karo in xabad lagu raadiyo xal noqo maysa yosirac iyo hadalkiisa axmadoobe hadalkan ayaa ku soo aadaya ayada oo uu axmadoobe toos u weeraray eh muuse biixii nidaamkiisa hargeysa uuna difaacay dadka laascaano iyo qadiyadda ee soomaali weyn ay kula midoobayaan taasoo mar kale kuu muujinaysain madoobe uu soo hadlay waqti iyo xilli si weyn ay dheha ugu hayeen beesha daarood gaar ahaan harti oo iyagu la yaabanaa axmadoobe iyo kaamsnaantiisa dagaalka laascaano balse wuxuu ku sifeeyey muuse biixi cabdi shakhsi xasuuq iyo gumaad u geystay dad shacab ah oo soomaaliyeed laguna xasuuqay magaca calanka iyo sidoo kale dowladnimada soomaaliyeed hogaamiyaha jubbaland medoobe ayaa waxa uu sheegay in reer laascaanood ay mudan yihiin qadiyad iyo taariikh gaar ah maadaama maanta la joogo kuay u dagaalamayaan midnimada ummadda soomaaliyeed loona xasuuqayo in ay doondoonaan dadka soomaaliyeed oo kale yirdheesnaa soddon sanno ka badan wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in dadkaas af iyo addimba lagu taageero oo cududna lagu caawiyo sida hadalka uu dhigay modobe ayaa hadda u muuqday inuu kusoo biiray dagaalka laascaano xilli siciid dani oo isaguu u saaxiibay ahaaye inuu hore uga hadlay xaalada gedo waxay markan u muuqataa in isaguna uu dhinac maray oo uu u dow maray xaaladda laascaano isamakaana hadda uu ku heli karo taageero madoobe marka la fiiriyo kahalidiisa xaalada magaaladaasi hogaamiyaha jubbaland axmed madoobe ayaa sidoo kale waxa uu qabaa aragtida ah in reer laas caano loo ogolaado maamul goboleed gaar a maadaama somaaliland xasuuq ay ku wado puntland aan lagu darin dhexdana gobolkaas uusan ka bixin ayna noqdaan dad si gaara u taagan oo ka shaqeeya midnimada waqooyi iyo koonfur sidaa uu qabo hogaamiyaha jubbaland axmed medoobe dhinaca kale somalilan ayaa duqaysay laascaano xilli ay socotay munaasabada kowda luuliyo iyadoo halkaas laga soo sheegayo khasaareaadu culus wararka naga soo gaaraya gobolka sool ayaa sheegaya in ciidamada somaalilan ay madaafiic xoogan ku garaaceen gudaha magaalada laascaano sh toban sano kadib ah lagu xusay kowda luulyo madaafiicda oo lagu soo tuuray duleedka laascaano ayaa ku dhacday gudaha magaalada oo si weyn logu dawaaldegayay sannad gulada ixdensaddexaad ee kowda luulyo galwareedyo kala duwan ayaa inoo sheegay in xilliga ay bilaabanaysay duqeynta ay magaalada ka socotay munaasabad ballaaran oo ay ku sugnaayeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka soomaaliya taasoo lagu xuseeyey kowda luuliyo oo ah markii ay xoroobeen gobollada koonfureed ee dalka iyo midnimadii labada ogobol ee waqooyi iyo koonfur sidoo kale waxaa dhankooda madaafiici ku jawaabay ciidamada ssa kaatuma ee difaacyada kaga jira bannaanka magaalada taasoo uga sidartay xiisada ka taagan halkaasi dhinac kale guddoomiyhii hore ee golaha wakiilada soomaalilan cabdirasaaq kaliif oo ka hadlay duqeyntaas ayaa cambaariyay isagaoo ku eedeeyay maamulka hargeysa waxaan hambalyeynayaa in markii ugu horreysay xafladda dabaaldegga kooda luuya lagu qabto magaalada laascaano waxaan si aada uga xum ahay dadkaas ku jiray wakhtiga farxadda leh saacadihii aanu soo dhaafnay in maamulku duqaynaya goor habeennimo ah magaalada ayuu yidhi guddoomiye hore cabdirasaaq kaliif axmed xiisadda laascaano ayaa mar kale dib u qaraxday toddobaadkii lasoo dhaafay kadib markii ay dagaaladu dib uga bilowdeen bariga iyo galbeedka magaaladaasi labada dhinac ayaa sidoo kale helay gurmadyo dheeraada kadib markii ay ciidamo horla gaarheen aagga hore ee dagaalka si ay uga qayb qaataan xaaladda ayaa u muuqata mid kasii daraysa waxaana horay u fashilmay dhammaanba isudayadii la sameeyey ee ku aadanaa in la joojiyo dagaalka kadibna la wada hadlo xiisadan cusub ayaa ku soo aadeysa iyada oo bayaan ka soo baxay golaha <laughs> ammaanka ee qaramada midoobay looga hadlay xaaladda adag ka jirta laascaano ee gobolka sool iyada oo loogu baaqay somalilan ciidamadeeda kala baxdo agga laascaano sidoo kalena ay isxakameeyaan ciidamada sc si gargaar loo gaarsiiyo dadka waxyeelladu ay soo gaartay balse <mulets> in biixi jabhadiisa ay duqeeyaan dad u damaashaadayay maalmaha xorriyadda isla markaana ee munaasabad ku dhiganayay guryahooda waxay mar, e, mar ma sa sa -oh -dha -dha kale muujinaysaa in biixi iyo maamulkiisa aysan ogolayn midnimada soomaali weyn ayna wadaan xasuuq iyo gumaad toosa xogo hoose uu helayo dhaanka wararka waxa ay sheegayaan in duqaynta ku soo hoobatay magaalada ay wax ku noqdeen ciidamo garaado iyo sidoo kale rag kale oo mas-uuliyiin oo ku sugnaa goobta munaasabadu ey ka dhacaysay waa la hagaya hoobiyuhu ooma iska soo dhicaynin waxayna u muuqataa in dadka hagaya aynala joogeen sababto ah khasaaruhu uu culus yahay uu yidhi mid ka mid a goobjoogayaal la hadlay dhaanka wararka arrintan ayaa mar kale muujinaysaa in weli ay jiraan dad ruufiyaannimo ugu shaqeeya somalilan oo soo haga madaaficdil u garaaco magaalada in kastoo rasmiyahaan aan la hubin tirada garaadada iyo sidoo kale dadka wax ku noqday khasaaraha ee ka dhashay madaafiicdaasi haddana waxaa la soo sheegaya in markii ugu horreysay lagu arkay laas caano isimadii iyo garaadadii gobolka oo ku dhaawacmay duqaynta taasoo iyagomarka hore ka baadeen balse munaasabaddan awgeed ee sababta inay isku yimaadaan meel fagaaro ah ayna halkaas khasaaro culusu ka soo gaaro xaaladda ayaa hadda aad u kacsan waxaana ay wadaan dhulbahanta iyo ss qaatumaba diyaargarow xooggan ay ku doonayaan weerar rogaalcelis oo ay ku qaadayaan gojacadde iyo in ay doonayaan in halkaasay gacanta ku dhigaan sida xogta la helayo ay tilmaamayso xaaladda ayaa weli aad u adag waxaanay u muuqataa in laascaano ay markan la sku bedelayso goob laisku fara saari doono maadaama ay isku hayaan dad midnimodoon ah iyo kuwo kala geynaya soomaali weyn saaxibayaal wanaga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka tan iyo kulan dambe waxaydankaga tegeenaa sidaasi nabadgelyo